shirka gogoshiisa waxaa fidiyey madaxweynaha dowladda aan walaalahanahay turkiga mudane rajab tayyib erdogan kadib markii dowladda maraykanku ay qudus u aqoonsatay inay caasimad usa dalka israa'iil go-aankaasoo dhammaan ummadda muslimiinta ah wada taabtay qudus waa magaalo barakaysan oo ummadda muslimiinta ay shinsadaan runtii wax loo dulqaadan karana ma aha wax qof muslimna uu ku qanci karana ma aha go-aankaas khatartiisa wata waxaa kaloo jira soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ama wadamadii dhidibada u taagay ururka iskaashiga islaamka sidaa daraaddeed mas-uuliyad ayaa naga saaran in aan kaalinteenna ka qaadanno go-aanka gaarista arrimaha ku xeeran ama ku soo kororo dalalka aan bahwadaagta nahay gaar ahaan qadiyadan oo dhammaan shucuubta muslimiinta taabanaysa.